دستورنا القرآن وديننا الإسلام. سيدي نكر رأي بني إسرائيل هاي الأورنج رأي جريج عبد رأي بني إسرائيل أبوها عبد رأي بني إسرائيل أبوها عباد رأي بني إسرائيل مركا يدمعان إله إني أدو وادان مجتمع وكده بحيين روحبان بين نقونا الروحبانية بورها دوشي دي دقيين صومي عبي دسانة عريش هل كابو الله كل مناجون أي دان هل كابو الله علاقة في عنولي لنا أي إسوكو الصلاة كجرع أيه هو يدي أطفي من ديبال ليولي مركابة كتر يا جريج مركاسو دريم صوت كاس إنو يحي صوت كي هو يدي إنو يحي مركاسو يلي يا ربي ما صلاة فضل بدن مسو يدي إنان أجيبو أقوتي سأيا يا ريد وهي عابد بها يا عالم ما حين بالليولي عابد كي يفقيها فرق باو بحيا لأن مركابة الصلاة دا كفضل بدن صلاة دا اسكوضو والراكستي ويسكن نغطي مالين دمي كسون نغطي يا جريج مركاسو هذا الكيجي قرتي هذا أنا صلاة دي بوسكا وطي ويكن نغطي مالي سدحاد بوسون نغطي يا جريج هذا أنا ويكن نغطي وعالم ماهين وعابد واجب يا سنة مكلا قرن علي صلاة دو كجر وصنة ويا والد كإلا عجيبنا وواجب ويا أن اشكر لي ولي والديك إلهي باكو قول أنا قنعي مهنك لماذا هذا والدنا أم مهنك إلهي رضيه يسو رضاها لبدا والد بكو حرن يحي بر آباءكم تبر أبناءكم با نبي قيري لبدا والد أسما فلا كواد إنك هنا عد شام بين ليس ما فلي دوني برسول قيري نال فرس صلاة دا سنة دا يباق والدك باق والدك إنو أجيبي حي لقلة فقه علمه أي صلاة دا كخير بدن صلاة دي بسكوت ويكن نقطو هبار بيدو شكا سارتو وعيتري إلهو إنك إيقا هيقا دلين أدو ناقا حن حن كور كانو كفتنا يمو يعني هبار والدنا هستا ما دافت راسو مالد ريبن إسرائيل با مالن ويسوي دي نيك جريجها أما دي با أوكادح بحيو هل قاسو إلهي كو عابدايو ولي إلهي بو نقضيو تعلق بو إلهي اللي يشيو ناق naagaha xunxun ee jirkooga gadaahay ayaa timido ku tir anu hadaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waa ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan banaankii baa ugu timide buurdusheeda ugu timide keligi si walba way isku hor dhigtay baa la yiri waxay leedahay bal ha ku damco markaabay ku leedahay jurayjo waa labadeenoo keliye kale waxaan doonaa sameyno han ciyaarne walaakin jurayj imtixaan hooyo baa ku yar dhacay mooyaane قلبي سوحا كب وحده الهي عظمتي سي الهي عبسديس تقوى دو عجيب تقوى دو الله نسيو غاديغا ما قبت غاديغا بريغا قبت سوما هذو بلا بريغ نقدا كورما ما بل بوجيري دبدنا مسلمين ما هي معصيه او غدعيان لان تقوى دو ديبا يا يا نقطه ضعيف إيمانك علماء يكبح يا شرح عجيبة وعيد هذا حريق الليل كورانكا الليل والله بس سلق ويال والله بس سلق وحاصو من نوع موجب من نوع صالب وبوستيف يا نيجاتيف إيمانك مرك علماء أي شرحين وحيد هذا ويقين يا تقوى يقين وحال ليل هذا ووحى طاعة إلهي كوك يعني يقين ليل هذا معروف وناجد إلهي كفري وحى كوكو استاجري ويقين تويان معاصدنا وحا كا قبانه وا تقوى دويان marka gaariga waxa joojiye qabta waa maxay wa brig frame ka soma haddu bila frame noqdo ka warama gum tuga gano jeedi war naga qabo gaariga waa bila frame aqal kanu jeedi war naga qabo gaariga waa bila frame maanta ummadu maxaan macsiyada ugu dhacayna habeenta in la sheego dhaqan u noqotay maxay dhalinyaradu zinada ugu dhacayaan maxay dadku isku xamanayaan maxay dadku isku caayayaan muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayaa mushtareynaya isagoo arkaya inuu isagoo arkaya waxaanu sameynayaa inuu sharciga ogoleyn ayuu haddana ku dhacayaa qofkii laana gaariga waa bila frame meel kasta u galaya markaas idan ninkan jurayj habaar waalidun baa ku dhacay mooyaane laakiin alla ka cabsiba qalbigiisa ku jira meel cidla aday isagoo jooga
oo gabadh ugu timid ay ku leedahay kaale ha waxaan doonaa isku sameeyne ayuu leeyahay may aanu ilaahay ba ka baqayaanaya ilaahay bay arkayo in maqlaaya kolkay ka qus beeshay nin ari la joogay u tabto kiiba ku dhacay ilma ayaa calooshaydi galay ilmihii bay dhashay magaalada la timid ayadoo ilmo wadata dadkii bay ku tiri ilmaha ninkayga dhalay ma taqaanaan maya noo sheeg jureyj baa iga dhalay bay tiri sheekha iga dhalay bay tiri walciyaadu billaah ninka sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh magaaladii oo guureysa u timiday miskiinkii aqalkii baa laga soo saaray cariishkii baa laga dudumiyey isagii baa dhulka lala dhacay dadna markaasuu leeyahay mar keliya war maxaa dhaco la ii dilaya maxaan sameeyey markaasaa lagu yidhi waxaad samaysay ma ogid ma ogi waa naagtana kuu timiday waad ka zinaysatay ilmahanna way kuu dhashay miyaanad maadin karaysaa markaasuu leeyay ilaahay baa kaga sarreeyay anigu waxaan ma samayn iyadii baa la keeno oo leh weliba soo taagan oo leh maanaadii dafiraysa oo ma ku hor joogay arrintaa bal ka warrama soo khatar ba ilaahu ha nafidnayn aamiin dhahada subxaana allah markaasuu hal mar keliya meel uu ka badbaada ma jirto naagtii baaba la horkeeno kule sheekh waas naqaanaaye markaasuu hal mar keliya yidhi waay ilmihii yaraa mee waa kan halkaa ilmaha ii soo dhiga buuhi ilmaha halkaa ii soo dhiga dacuunii usalli dacuunii in yari daaya buuhi hantukadaye telefoonkiisaa dhacaya isaga keenu maanta ka warramay inaka insha allah keenuna uu dhacaya insha allah dhahada idaa sa'alta fas'al illah waidaa istacinta fastacin billah jurayj ilaahay buu baryay markiiba yaa rab yaa rabbi waan gafay buuhi anigu waan gafay waa run hooyaday waa ku gafay waa imtixaanku halkaabu igaga socdaa laakiin adig iyo aniga xidhiir fiican baa naga dhexeeye maanta ii gargaar buu yihi waad arkaysaa dhibtaan ku jiray الله أكبر مناجات تعرف إلى الله في الرخاء بروا غدا إلهي كوكرو ما لنت دباتا كوكو دعضا إلهي كوسو قرمان دونا أدقنا إنكم أنتوا بالعكس ما لنت بروا غدا نتتينو بدنا ويخوقان إلهي ويلوبان ما لنت الله قبتنا وحيدا العلوم النسو دعي عشر كي أخريا ما لنت بروا غدا نهي ما بسوا إيه بمساجدك xagga culimada u soo leexan maayo xagga siyaasadii qabyaaladu miri ayuu maaragtaan ayuu shidi maalinta la yar qabtay kelihu fadhiistaan ama dhiikar lagu sheego ama macaan lagu sheego ama qareen lagu sheego ama dhanaan lagu sheegana masjid bay imanoo casharka ay akhriya buu odhan sheekhay casharka ay akhriya xaaladdu ma fiicna isoo duceeya marka barwaaqada la rabaa ilaahayna xidhiir fiican la sii yeelatay salaadii markuu ka baxay buu yidhi ayuu ilmihii yaraa u tagay ilmihii yaraa waa ilmo sabiyu hadda dhashay calooshuu ka muday baa la yidhi saasuu gacanta caloosha ugu tuujiyey markaasuu yidhi yaa ghulaam ilmahan yarow markaasuu yidhi labayk ayaa ku dhalo aabbaha waa kuma aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaa adhiga halkaa ku jira ee halkaa reerka halkaa degan ba aniga dhalay buu yidhi ina allaha calaa kulli shay qadiir sunnada ilaahay waa maxay saddex jir markuu ilmuhu gaadho hadalka bilaabaa laba jir wixii ka dambeeya aabba hooyo hadalka kelmad kelmad buu tuurtaa walaakiin qudradda ilaahay waa maxay ilmo xalay dhashay ayaa gacanta intuu ku muda ilaahay ka dhawaajiyey saddexda reer bani israa'iil buu nebigu yidhi yaraanta ku hadashay kaa jurayj baa ka mida buu rasuulku yidhi marka barwaaqada ilaahay ku garo caafimaadka ilaahay ku garo dhallinyarnimada ilaahay ku garo amniga ilaahay ku garo firaaqa ilaahay ku garo maalinta in yaroo dhibaato adigana kula soo gudboonaato ka kuu soo gurmanaya ducadaada aqbalaya waa ilaahay jalla wacala allahu rabbu lcaalamiin marka waalidkana da waad arkaysaa qisadaas hooyada habaarkeeda uu dhaca marka hooyooyinkana iyo aabbayaashana waxaan kula dardaarmaynaa war ubadkiinnu hadday inaga cadhaysiiyaan hadal hadal xun ka ilaali afkaaga soomaalidu moogtaa afkeennu iska balaaya ku qaada baad odhan way qaadi balaayadii dhibta ayay kugu soo noqon dhibta ayay kusoo noqon dhibta adigoo bay kugu soo noqon baabuurku la qallibay buu yidhi woo la qalliba baabuurkii afarta adin buu ka jabay isagii baa la dulkeenu hayaa